مناسبة حلالك كلك لوريجيه وسيرك هري هوانك بنتلان يوليبا وسيرة عصبة هوانك بنتلان هي مانت الوقابتي إسلو وسيرة هوانك حرنت الجروة مناسبة ده أو أي كسو قب جلان مسؤولين كسعودي مامل كعصب أي وحالك عسا حلك وسيرة كل وريجتي وسيرة عصبة هوانك بنتلان أنيسو عبد القادر الشيخ وسيرة هري هوانك بنت أي مرك حلك ورجين يسي وسيرة وحايكور بحسي waxyaabaha u soo raggalay intii ay wasiirka ahayd iyadoo soo kala soo hadal qaaday in caqabado badan ama hawlo culus ay wasaaradda u yaalaan sad laba gobol iyo hal degmo ayaan waxaan ka soo sameeyay ah xalinta khilaafaadka oo dumarku aad isku raacsana waa magaalada boosaaso oo dumarku aan is arki karin wasaaradda iyo awrka weelka waa bandarbeyna iyo magaalada gaalkacyo taasna ilaahay waa igu guuleeyey shaqadayda ma soo koobi karo dayarta aan caawin jirin masaakiinta ma dhihi karo waxaas aan bixinay sabaqada aan bixinay kama hadli karnee ma rabta inii sheeg hadda halkan waxaan kaloo uga mahadnaqayaa shaqaalihii hay-adaha caalamiga iyo kuwa localkaaba maxalligaaba waxaan rabaa inaan degmooyinkii iyo gobolladii iyo mujtamacii aan soo bartay inaan u shaqeyno oo meelo badan oona waxba uga qaban karin baa jira markan dowli ahaa laakiin hadda aan wax uga qaban karaa waayo hadda intaan tago laakiin markaad dowliga tahay waxa weeye dowlad baad leedahay dowladaada waxa ku siisa saad ula socotiin hay-adaha caalamiga oo donorska u la siiya xaqiiqatan annaga wasaarad ahaan xoolo nalama siiyo waxaa ladhaha wasaaradda haweenka waa wasaaradda ugu dhaqaalo badan ugu lacag badan ma aha waxaa shaqa mashaariic baa naloo dhiibaa aan qabanaa mashaariicdaasoo ah يعني ما هو وح implementation وح service delivery ما أعرفه وح شقة أن تض وح وجو قمنا إنه حقيقة ما صرنا وح أن صرنا تعديها قبلها لو جاي استوى على جرينا يجودني FGM شقة يا رب هو أنت ما أنت لو حاول دوري إنها قبلي يا لجودي لكن الحمد لله رب العالمين مشاركنا حداد بنتين لقى ما تجي ولوجر ولوجر وبيا واحد ورد شيء هذا أنا بسيا صد وانو صغر وبيا يا واحد نوبل لنا 2019 هي أنا جو أهم شرح بوت wasiirad cusub ee haweenka Puntland Aniso Cabdulqaadir Sheekh ayaa sheegtay in ay ka sii anbaqaadi doonto halka ay joogaan howlaha shaqo ee wasaaradda haweenka Puntland waxana ay u mahadcelisay maamulkii iyada ka horeeyay haweenka horumaritooda markii la yiri qoys baa lagu soo daba daray taana xigmad baa ka dambaysa waxay ka walaqtay raggii waa ku jiraan wasiiradii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Kaas ayaa intooda badan baa xilalka la kala wareegay waxaana laga sugayaa in ay hadda si toos ah howlahooda shaqo u bilaabaan iyadoo sidoo kale baarlamaankuna ay meel mariyeen guddiyada joogtada ah ee loogu talagalay in ay xogta kasoo gudbiyaan wasaaradaha iyo guud ahaanba hay-adaha xukuumadda kooban tahay
عبد الحسن روبل أو وتفيق قرنك جروي.